kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijka wararka soomaalida qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaal maalintii labaad oo xiriir ah ka socda duleedka magaalada laascaanood wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii maanta dhacay ayayna barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa somalilan oo puntland ku eedaysay inay ka dambeysay dagaalkii shalay ka qarxay duleedka magaalada laascaanood al-shabaab oo shan ruux ku gowracay xadka soomaaliya iyo kenya iyo laamaha ammaanka oo dalka kenya oo amuurtani ka hadlay hiiraan waxaa loogu dhawaaqay no madaxweyne kumeelgaara iyadoo guddoomiyaha magacaaban ee hiiraanna uu sheegay inaanay jiri karin cid hor istaagi karta diyaaradaha gobolkaasi imaanaya maxkamad ku taalle magaalada muqdisho ayaa xabsiga dhigtay saraakiil loo haysto masuq maasuq iyo xoolo dadweyne guddigii loo xil saaray dagaalkii baraawe ayaa la kulmay wasiirka gaashaandhiga iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada kuwaasi oo ka hadlay falkii ay ku dhinteen in ku dhow soddon qof weerarkii ka dhacay ama iska hormaatkii ka dhacay degmada barawe wariyaha telefishinka hban ee soomaaliya libaan cabdi warsame ayaa iminka qadka ku jira liban aan ku bilowno uh, laascaanood oo maalintii labaad dagaala ay ka socdeen iminka xaaladda iyo dagaalkii maanta dhacay bal inooga waran mowlid dagaal xoogan ayaa maanta mar kale dib kaga qarxay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool kaasoo udhexeeya ciidamada somalilan iyo kuwa deegaanka waxaana markaasi dagaalku ka dhacay jihada bari ee magaalada laascaanood dagaalka ayaa ahaa mid kamida kuw ugu cusla iyadoo la isku adeegsada hubka nucdiisa kala duwan wararka waxa ay sheegayaan in dagaalku uu ahay marka la eego kiishalay id markaasi ka agdhow iyadoo madaafiic kala duwan ay kusoo dhaceen <melodicolo> gudaha magaalada waxaana jiro burbur soo gaara qeybaha kala duwan ee magaalada meelha gaarkalooleeyaha meeldanguud iysidalemarkalaego xorumo a ku yaan shirkado gaar loleyaha okashae dhinacaganasigaskasta ha mjiro ilaahaan kasaaraha rasmigaa e dagaalkaasi kadhashay afahin e laga bixiy oo ku adan labada dhinac markalaeegosomalilan iyo cidnkadeganku wrkama su sarin dagaalkii maanta kadhaca magada la and runagoks balse goobjoogyaal waxa ay sheegayaan in dhaawacyo hora la gaarsiyay isbitaalada ku yaala magaalada laascaanood iyadoo weli xiisada halkaasi ay ka taagan tahay ciidamada somaliland ayaa kusugan duleedka magaalada halka kuwa degankuna wali kusug yihiin magaalada dhexdeeda gaar ahaan meelihii ay kaga jireen indhufeysyada waxaana magaaladu caawa ay tahay mid laga dareemayo cabsi xoogan maadaama aaratan saaci lasoo dhaafa a ka dhaceen dagaalo kala duwan oo dhexmaray labada dhinac labada dhinac ilahaatan maantay dagaalka halkasi ka dhac mlid wa war ah kama asoosaargartalibanwaa jirta dagaalkii shalay somalilan in warkasoo saartay oayku edensapuntland marma wa cusuba hakaslaga sheegaysomalilan ayaa waray soo saartay gaarhan wasaarada gaashandiga waa ku sheegtay in dagaalkihaa hakaaska arxa mas-uulka aadpuntldoeegtincdamo yagakamar aatay bilaaben

mawled ciidanka ammaanka gaar ahaan kuwa ka hawlgala magaalada muqdisho ayaa baaritaan sameeyey kadib markii elaboorka magaalada muqdisho adancadda kusoo dhace madaafiic kala duwan oo laga soo tuuray doleedka magaalada gaar ahaan deegaanka egaras balley booliiska oo faahfaahin ka bixiy aya waxa ay sheegeen in guryihii laga soo tuuray madaafiicda ay tageen iyagoo sheegay in guryahaasi dowladu ayla wareegi doonto ilaa inta laga helayo dadkii ka dambeeyey falkan iyagoo sheegay ay baaritaadu sii soco doonaan laguna raad joogo kooxii falka ka dambeyey bolika warbahnta la hadlay waa ay ihahdee aantay ee i junaar tii sa iyo sdn daiio ayaa magaalada caasimadah mqdisho waxaa kusoo dhacay cadad hoobiye ah kuwaas oo la rumaysan yahay ina ahayeen kuwa a waris ugu talaghe u dhibatao dadka hacabkaah haeyeeshee ciidamada ammaanka oo awalba ufeejignaa inay sugaan amniga badqabka caasimada iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed maadaama ay nagu soo fool leeyihiin munaasabadihii munaasabada ciid aladxaa iyo asbuucii xuriyadda oo ciidanku howlgal joogta ay ku jireen ayay ciidanku ku baxeen meeshii ka soo dhaceen hoobiyaashaasi waxaa gacanta lagu soo dhigay qayb ka mida haraadigii hoobiyaha oo aan weli qarxin oo ay khawaarista ugu talagaleen ay ku dhibaateeyan dad shacabon waxba ka galabsanin <imitation> ayaa ciidanku ay gacanta kusoo dhigeen baalootooyin ama miro hoobiye ah oo aan weli qarxin

e gacanta lagu soo dhigay walow dhagarqabayaashii hoobiyaashaas tuuray iyagana lagu raadjoogo biinlahi ibaari cadaaladan horkeeni doona waa lasoo qaban doonaa howlgalladuna si joogta ay usii socon doonaan waxaa kaleeto xusid mudan in maantay gurigii ama deegaankii goobtii laga soo tuuro hoobiyaha a kawaarijta u diyaarisay ina u isticmaaso goob a dadka shacabka a ku dhibaatayso ayaa ciidamada ammaanku haatan ku sugan yihiin waxaa rajeynaa indowladu ay la wareegto ilaa iyo inta maa ahd sicad gacanta loogu dhigay dadkii falkaas ku lugta lahaa

وحنا مركز جرتوا إن حتى الجبي جريء كل دوان أدت كاتس مركز كوتشرين بيت كمية أدت كأيال الشيء إنه وهاي لحتى نشروا هاي الأكاس إن مركز الجبي دمان دم جريء أو دكانة وحياة به يلا يجريء الكلام العدد أن أي مركز وحتى مولد من أدل هذا اليوم وده دلك كينيا م. يدو أن يعني ورد حتى كده على كينيا معلمه قدم بيسوب بدنيا أنت بدل مسؤولية سواح شكت على الشباب وهجاج قبل كهيران وحلا ليه هاي بدحونا عصب أيها اللوغة دواقي بل أرمها سي إنوغة وهران يوليبا يعني أمر كي كساب سانا دياردها أي قبل كاسي أو كهد لي ودوميها مقا عاوان قبل كاسي محاين نحوك هاي نامورهان كولان ماانتي كان عاي مقالة بلوان إحرفدو قبل كهيران أيا وحا مركا سي اللوغة دواقي مدحونا كومي القارع وحان اللوغة دورتي قدوميه حلقة لغيقة دي قبل كهيران عالي شايت عثمان kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgala markaasi mas-uuliyiin kala duwan sida odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale wasiiro katirsan dowlada federaalka somalia iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxaana halkaasi markaasi loogu dhawaqay in cali jhato hogaami doono maamulka halkaasi loga dhawaaqay maanta iyadoo sidoolealkasa sidoo kale loga dhawaaqay madaxweyne ku-xigeen oo markaasi y yeelanayso gobolka hiiran gaar ahaan mamulka la yirado hiiran state iyao <imitation> مسؤولين تهرش بال إيه كسوين ولي أنا يعني قبل كجارهان بدنيها مجابا على شيء تور بانك الله هذا كذي بحق وشجعي إن إيه مركز أكش إيه قيد دونان أريمة أمانك كرنا وقاد دونان إيه المعمول كهل كسر لقد واقعي سقو شجعي إن إيه أكب كطلاب دونان أما كجود بدونان هذا سنان تهرش بالوسيط هذا الخود جاي بانك كلا إن قدوميها مجابا إيه قبل كهيران أي سقونا خلا وحق وشجعي إن إيه جرمن وجرانك دارتها مجالدها baldweyn ee xrnta gobolka hiiran aysan cidna xili karin sidoo kalena aykasoo degi karaan diyaaradaha kala duwan ee imaanaa isagoo sheega arinkaasi inaan marnamo la aqbali doonin ku tahay hir shabele markaasi ceeb arintaasna ay ka shaqeyn doonaan hadalkan gudoomiyaha magacabon wuxu kusoo aadaya iyadoo xalay warad uu soo saaray calichat ku sheegay muddo aar malin ah inaysan wax diyaarada kasoo degi karin magaalada beladwyn e rnta goo ira mara laga reebo diyaaradaha unk sido ale kuwa aadka sudo iyo kuwa samafalka wa jiro indhaiamarkaaka hirgalay magaalada ballwone runta gobolka hiiran ahnkar siyaad ka taagnta gobolka aomaaoeigudoomiaha mag gobolka hiiran ay weli joogaan magaalada maanta hakaas waaloga dhawaaqay madaxweyne kumeel gaar ahila mqdisho hadanu dib ugu laabanno bal waxaad inooga warantaa mas-uuliyiintan dowlada ka tirsanaa ee maxkamada la horkeenay iyadoo loo haysto musuq maasuq mlid xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa maxkamada gobolka banaadir horgeeyey afar eedeysan oo markaas loo haysto keisas la xiriir musuq maasuq iyo xoolo dadweyne oo markaasi ka shaqeynaye marka la eego garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho eeeedesanayaasha ayaa kale ah agaasimi hore wasaarada shaqadai arimaha bulshada ee dowladda federaalk somaaliya

المولد أن وحى مانتي أن مجالا دا مقدشة أن كلن كوي شيء جدي حل صاري أن أي بارتان قصة سمية عن دجال كي مجالا دا برا وخلح مري عيدا كمبرتر وصمالي يكون درا وجدة أن قلب الصمالية هل كاسو قصار أو كذا شيء وحين مانتي كلن لي شيء وسيرك قاشان دجا دولة فرر كصمالي سدوا كلام قدومي أشام محكمة دا عيدا مدا قلب كسيدم مركز كورستي خلك مركز الأجو إيه دجال كل كاس كده عم دامه إيه المعلم قدم بتجن مجال هذا براوم إيه نجد وحى إيش جن إن بارتان كده مل أدو ونكسن أو مريم إيه يوم يدو أنت صنوع كده إن إن تلياشي هو جامني سيب لبدر إن إيه دجال كل كاس كده عي لاسو قدم مجال هذا مقدسه معلومات في عنا يهستم يو شجع إن معلم هسه أدن حقت إسرائيل إيه أو نمايسترن أقد بدونان برلمان كفدرال كأن سوماليا

sidoo kalena xogo fiican ay hayaan baaritaanadan ee sii dhammaystiri doonaan iyagoo dib ugu celi doono baarlamaanka federaalka soomaaliya waa hagaag liiban cabdi warsame wariyaha televishinka h b n ee soomaliya aad iyo aad baad u mahadsan tahay liiban daawadayaashana way mahadsan yihiin intaas ayaanu kusoo gabagabeynena barnaamijkai caawa waa inuu barnaamijyada xiga nabadgelyo